halkani waa wadani news. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa ka qayb galay shirka 32 madaxda dalalka xubnaha ka ah ururka Midowga Afrika. Waxaa si gaar ah looga hadlayaa xaaladaha dalalka Soomaaliya, Koonfurta Suudaan, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Koongada Dimuqraadiga, Burundi, Eritrea iyo Mali oo laga sheegayo in xaalada amni iyo barakacba ay ka jiraan. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinaya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay shirka madaxda ururka Midowga Afrika. Kulankan oo socon doona 10 ilaa iyo 11 bishan Febraayo waxaa looga hadlayaa qaxootiga, barakacyaasha, colaadaha iyo guud ahaan xaaladaha dalalka xubnaha ka ah ururkan. Dalalka sida gaarka ah uu quseeyo mowduucan waxaa ka mid ah Soomaaliya, Koonfurta Suudaan, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Koongada Dimuqraadiga, Burundi, Eritrea iyo Mali. Waxaa Soomaaliya ku matalaya madaxweynaha dowladda federaalka ah Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo Addis Ababa ku sugan. Hay'adda Qaramada Midoobay oo qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR waxa ay sheegtay in ay 7 milyoon oo Afrikaan ah u baahan yihiin in loo gargaaro, kuwaas oo badankooda ah qaxooti iyo barakacyaal. Tiradaasi waxaa ka mid ah ku dhawaad 7.5 milyoon oo qaxooti ah, 600,000 oo magangelyo doon ah, 1 million oo dad aan dal lahayn ah, iyo 500,000 oo ah qaxooti dib ugu laabtay dalkooda. In ka badan 12 million oo barakacyaal ah ayaa lagu qasbay in ay deegaanada ka cararaan balse aan awoodi karin inay ka soo hayaamaan dalalkooda. Gunaanadka shirka ayaa la filayaa in laga soo saaro warbixin ku saabsan waxyaabaha isla meel dhigeen madaxda ka qayb galaysa shir madaxeedka 32 ee ururka Midowga Afrika. Sarkaalka tirsan booliska Soomaaliya ayaa lagu dilay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda dilkaasi waxaana intaas ku dareen inay qaateen muskooladii wootay. Muuliid Macalin Aadan ayaa faafayay warkan. Dilkan oo ka dhacay xaafada Baramoodo ayaa waxa loo geystay sarkaal ka tirsanaa ciidamada nabad sugida ee markii dambe loo wareejiyay booliska, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cali Canshuur, iyada oo kooxdii dilka geysatay oo wadatay gaari yar oo nooc raaxada ah ay durba goobta ka baxsadeen. Rag bistoolada ku hubaysan ayaa sarkaalkan toogtay xilli uu ka soo baxay dukaan uu adeeg ka soo iibsaday, wuxuuna ku sii jeeday laan ciidanka booliisku ay ku leeyihiin xaafadda Baramoodo ee degmada Hodan, isaga oo u geeriyooday rasaasa oo ka haleeshay qaybta sare ee jirka. Ciidamo ka agdhowaa halka uu dilku ka dhacay ayaa sameeyay howlgal toogashada kadib, iyadoo la soo qabtay dhallinyaro ku agdhoweed goobta, kuwaasi oo markii dambe la sii daayay maadaama la aqoonsaday. Al-Shabaab ayaa caasimadda ka geystay dilal loo geystay ciidamada dowladda iyo shaqaalaha rayidka ah, iyadoo dilkii u dambeeyay ee xalay ay sheegteen mas'uuliyadiisa Al-Shabaab. Xaafadda lagu dilay sarkaalkan booliska ah ayaa 18 bishii hore ee sanadkan 2019 waxaa lagu dilay gudoomiyaha dhallinyarada ee degmada Hodan, Xuseen Hadaafow. Ciidamada dowladda ayaa dilka kadib sameeya howlgallo ay ku qabqabtaan dad ay ku tuhmayaan ama la xiriirinayaan in ay ku lug leeyihiin ama ay ka dambeeyaan dilalka. Warka galabraadii ha mustaqbal 89.7 megahertz ayaad ka dhageysanaysaan Facebook Live iyo aaladda Twitter Tooska Live Streamna waad kala socotaan. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta u codeeyay habka loo ansixin doono golaha wasiirada cusub ee madaxweyne Dani laga sugayo. Kulanka golaha wakiilada ee maamulka Puntland waxaa xaadiray 53 liban, waxa ay cod u qaadeen qaabka loo ansixin doono iyagoo labo qaybood kala doortay. Qaybta koobaad ayaa ahayd in loo codeeyo wasiir wasiir loona horgeeyo xilibanada si codka kalsoonida loo siiyo iyo in guud ahaan wasiirada la isku qabto. 26 xildhibaan ayaa u codeysay in guud ahaan codka kalsoonida si wadajira loo siiyo wasiirada cusub. 24 xildhibaan waxay iyana u ansixiyeen in wasiir waliba codka si gaar ah u siiyaan xildhibaanada, halka 3 kalena ay ka aamuseen sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka maamulka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo. Yaa qaba in xukuumadda golaha wasiirada ee loo keeni doono loogu codeeyo duuduub ama wada. Natiijadii codku waxay noqotay mid mid, waxaa ogolaaday 24 mudane. Wadar ama duuduubna waxaa ogolaaday 26 mudane. Saddexna way ka aamustay, midna ma raacin. Sidaas ayuu ku ansaxay codkaasi. Insha Allah
دكتور مولانا سعيد دونا بلا وزير ديال الكاين دونا ما كيزيد في الوضع اخريا هاكا ما كيزيد في الوضع اخريا gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayuu kaasi ahaa dabka kacay guriyo ay degan yihiin dad barakacyaal oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa lagu guuleystay in la dhimiyo ilaa hadda waxa la xaqiijiyay in dabkaasi ku dhaawacmeen laba qof oo ka mid ah dadka deganaa guriyahaasi cooshadaha ka sameysan Yahya Maxamuud Maxamed ayaa faafayna warkan faafahina dheer ayaa ka soo baxay kaan barakacyaal oo saaka ku gubtay waaxda koowaad ee degmada Kaxda halkaas oo tiro guriyo barakacyaal ay ku basbeeleen dabka ayaa la sheegay inuu qabsaday guriyo cooshado ka sameysan oo ku yaala kaamkaas waxaana gubtay tiro kor u dhaafaysa konton buush oo ay degnaayeen barakacyaasha degmada Kaxda iyadoo ay dhaawacmeen laba qof oo midi aad u mir daboolmay qasaaraha hantiyadeed ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dabkan walow aan la xaqiijin intuu leeg yahay macadeelaayo hadda waxa dhaliya dabkan balse waxaa lagu guuleystay in la damiyo qof goob jooga oo la hadlay warbaahinta mustaqbal ee muqdisho ayaa ka warbixiyay siday wax u dhaceen buushas waxaa gubtay oo konton buush hor oo gaarayo waxaa ku dhamaatay maal oo qaxooti oo leeyahay masaakiina waxaa ku dhaawacmay hal wiil waxa dhaawaca oo arkaan wiil wiil kaalaantood xoogaa waa mirdabolan yahay asiga lafirtiisa oo waa asalaam u sharqaysay ama laysa wiil guru oo ka bilaawdo ku jiray saaxdo ku yaala waaxda koobaad yahow konton qoys kore u dhaafayaan dadka oo dhaar xataa oo gubanaan la dudumiyay oo xataa dadka soo gaaraya la yiri la burburiyay waa walaal meesha rafaad iska yaallo shacabka dumiyay shacabka carro iyo biyo waa un inta karaan kore waa lagu dadaalay guriyo oo u dhawaayo oo kala soo inta uusan soo gaarina waa laga dumiyay oo guriyaha meesha laga dumiyay taas marka waa ku weynsada ma waxna soo yara ma jiraan MC adyaalkaan la geeyay hal wiil hadda ugu daray MC adagtayna hal geeyay oo laga soo dhayay garabkan xusulka meesha atiisa iyo garabka wajiga xataa waxa uu weeyalo diba ugu yaalo gacanaha u daran saakay oo kaayruuti maamulka degmada Kaxda ee kan gobolka Banaadir wali kama aysan hadlin arintan iyadoo sanadkan magaalada Muqdisho qaybo badan oo kamid ah dab marar badan ka kaceen Mareykanka ayaa sheegay in uu duqeyn kaga hortagay weerar al-shabaab ay qorsheeyeen inay ka geystaan gobolka Jubada Hoose war qoraal oo ka soo baxay taliska Mareykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyay Africom waxaa lagu sheegay in weerarkaasi loo geystay ciidamada ka tirsan al-shabaab lagana hortagay qorshe weerar oo ay la damacsanaayeen ciidanka dawladda ee Jubaland Mareykanku ma sheegin tirada weerarkaas ay waxyeelada ka gaartay al-shabaab sidii looga bartay waxaasa uu sheegay in aysan jirin qasaare dadka shacabka deegaanka duqeymaha ay ka geysteen oo soo gaaray qoraalka Mareykanka waxaa lagu sheegay in ay sii wadi doonaan wada kasta oo haboon in lagu dumin karo qatarta iyo weerarada al-shabaab ee qorsheeyaan maamulka iskuul xalay lagu dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in laga qaatay xogta ardayda iskuulkaasi wax ka baranaysay kooxda dhaca geysatay ayaa xirxirtay wardiyihii iskuulka waxana ay ka dib jabiyeen xafiisyada halkaas oo ay ka qaateen kombiyuutaradii oo lahaa iskuulka oo ku yaala degmada Arkinle ee magaalada Muqdisho Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faafayna warkan kooxo hubaysan ayaa xalay dhac u geystay iskuul lagu magacaabo Banaadir oo ku yaala degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo ah maamulka iskuulka la dhacay ee Banaadir ayaa u sheegay daacadda mustaqbal in shan nin oo hubaysan ay soo weerareen iskuulka waardiyihii iskuulkana ay xirxireen isla markaana ay qaateen kombiyuutar iyo agab kale oo uu lahaa iskuulka waxaana uu sheegay waardiyihii subaxii ay u yimaadeen mid ka mid ah qolka iskuulka isagoo ku xiran dabadeedna ay weydiiyeen waxa ka dhacay iskuulka balse xogta dhaafisan uusan siin waardiyaha iskuulka sida uu hadalka u dhigay walaal waxa ka hadlayaa jicil faalsan oo xalay habeenimo ka dhacay gobolka Banaadir khaasatan degmada Dhakeynlay iskuul ku yaala oo Banaadir iskuul la yiraahdo dugsi sare hoose dhexe ah oo arda badan oo Soomaaliyeed dhigataan umada Soomaaliyeedna loogu adeego iskuulkaas waxaa galay xalay habeenimo niman tuuga oo shan ah oo labo ah ku hubaysan halba iskuul ku hubaysan qoyo ma filaama garanayo iskuul hadda dhaqaale weyn iyo quraas iyo waxa yaala oo dukumiintii yaryar iyo kubiyuutarada waxna caas yaala waxay meesha ka raadinayeen ma fahmin salaay taxaa waxay qaateen kumiyuutaradii lagu shaqeynayay ardayda daatadoodii xogta iskuulka ay ku jirtay muddo furaa iyo waxay qaateen laptopyadii qofkii adeegay iskuulka joogana waa xeen oo iyo qof soo gacmaha ku xiran baan saaka ugu nimid oo ahaa qolka kamid iskuulka isagoo ku xiran waan ka furay xarkaha marka wareysaneen wuxuu isnoo sheegay inay xaalay si dhexda soo dhaceen tuugo hubaysan isagana meesha ku xireen qalabkii iskuulkana ay gurteen wax intaa ka badan oo xog oo ka haynaa male dadka ceelka ku dhaqaaqa
sidoo kale Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo ah maamulaha iskuulka ka dhacay ee Banaadir oo si hadlay ayaa u sheegay mustaqbal in dadkii soo weeraray iskuulka aysan qaadan wax lacag ah balse dhibaatooyinka ugu weyn ay tahay in dhammaan dokumentiyadii dugsiga la qaatay dib u qorisidan ay ku adag tahay waxa waqti ay sababan lacagaha oo banan EFCC waxaanu caasi isaga jiraan hadda wax lacag oo kaashada oo dalka maanta laga isticmaalaayo ma jirto kaash aan u yaala waxa lacagta ka daran daatada iskuulka muddo dheer iskuulka qoran yahay ardaygii maalinkii la furay lahaatan la qoray daatadii ay ku jirtay meeshii lagu hayay ayaa iyada lafteeda aad u culays badan in la helo lacagta waa la helaa waa la shaqeynaysaa daatadii oo culus tahay ardaygii magaciisii wixii waa in daatadii mar labaad la abuuraa I think inay very difficult tahay se alxamdulillaah haddana dib kala geysanin oo nafeed haddaba dhaqaalahan insha Allah waa la sii heli doonaa ardayda xuquuqdeedana insha Allah waxaan ka raadin doonaa daladaha iyo wasaaradda iyo meelaha kale ee loo gudbiyo waqtiyaalka imtixaanka ma jirto wax wara oo ka soo baxay maamulka degmada Dharkeenle oo kaga aadan dhacdadan loo geysay iskuul ku yaala degmadaasi oo loo geysay dhac isma ka la qaatay kombiyuutarada iyo agab kale oo lahaa dugsigaasi halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM dhammaan wararkeena waxay leeyihiin muuqaal maqal iyo qoraal dhageysa wararkeena 7:00 subax waliba 2:00 galab waliba iyo 7:00 habeen waliba wararka dalka iyo kuwa caalamka waxa kaaga filan oo kaliya aad naga la socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM ama aad booqato mustaqbalradio.net hadii kale ka daawo muqaaladeena facebook.com/mustaqbalmedia wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa dhaliishay qaabka heshiinaha ula dhaqmo qoomiyadaha gaar ahaan dadka muslimiinta ee dalkiisa ku nool ee loo yaqaan Wiiga waxaana xukuumadda Ankara ay ku tilmaamtay xarig in loo geysanayo dadka muslimiinta sidoo kale la jir dirayo arrimahaas oo idil waxay tilmaamtay in waxay xukuumadda Ankara ku tilmaamtay mid ka dhan ah dadka muslimiinta ee dalka Shiinaha ku sugan afiyan oo hadlay Turkiga ayaa sheegay in 1 million oo qofood Wiigaha la jir dilo lana marhababiyo sidoo kalena dhibaatooyin joogto ah loo geysto halka 9 million oo kale xor ah ay qarka u saaran yihiin in iyana la dhibaateeyo jir dilana loo geysto warkaan carada leh ka soo baxay Turkiga ayaa daba socday geeri la sheegay inay ku timid fanaan caan ah oo muslimiinta dalka Shiinaha ka mid ahaa waxana lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Xayaat kaas oo ku xukunaa 8 sano xabsi ah waxa la aaminsan yahay in ciidanka Shiinaha ay jirdil u geysteen ninkan ka hor intaysan geeriyoon walow xukuumadda Beijing aanu arintaa ka hadlin Halkani, Huawei News.